هيئة مارينة مصيبوين كقرن كصوماليات الصدمة أي مانتا صدم جديد كنوع حمول كقادة سيدا شحنات جرجار معاونة ودرتي دقمدا محداي قبل كشبلة ده حي يدقانة ده هاستجا مامول كهير شبلة سيدوك الجرجار كان وحولية دون نوع ديريا أو لغو تلاجلي إن دتك قادون سن لغو بتباديو أما لغو بتباديو قابها قار أن جديد كتير كرنا رايشين كنا لغو جرسيو معاونادن iyo doontan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahadaha wabiga Shabeelle kuwaasi oo ku nool gudaha Mahadaay iyo tuulooyinka ku xeeran goobaha gargaarkan uu ku wajahan yahay ayaa hore waxa uga jiray xaalad adag oo dhinaca nolosha oo haysatay boqolaal shacab Soomaaliyeed oo halkaas ku nool kuwaasi oo ay saameeyeen xaaladaha El Nino gudoomiye ku xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Dr. Ahmed Abdi Aden ayaa gargaarkan ku wareejiyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeelle maanta runaantii waxaan joognaa xarunta gurmadka degdegga ee hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed waxaan halkan u joognaa maanta inaan sahay gargaar u dirro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan degmada Mahadaay oo ay runaantii ka jireen dhibaatooyin ay keeneen fatahaadaha biyaha iyo wabiga oo aan ognahay deegaano badan inay saameeyeen laakiin maanta waxaan direynaa sahayda gargaarka oo si degdeg ah aan rabno inay u gaadho deegaankaas ama degmadaasi gaar ahaan guud ahaan Hirshabeelle waxaa qorsheysan inaan deegaanada ay biyuhu saameeyeen oo dhan inaan gaarsiino maalmaha dhowrka maalin soo socota haddii ay beedmo deeqda raashinka waxay ka kooban tahay waa deeqdii raashinkii qamadiga ahaa ee dowladda Raashiya ku deeqday ee dowladda Soomaaliya ugu deeqday waana shixnadii ugu horeysay ee markabka ku saabsan oo isagoo tagada ku xiran oo la rarayo aan u direyno deegaanada Hirshabeelle qayb ka mid ah gaar ahaan degmada Mahadaay deeqdani waxay ka kooban tahay 7 gaari oo midkiiba uu wado ilaa 200 kiish oo kiishashka marka ay saaran yihiin guud ahaan 6,000 oo kiish ayay wadaan waxa kale oo iyadana muhiim ah inaan sheego u baahan in maadaama meesha fatahaad iyo biyo ay ka jiraan in doon ay raaci doonto si raashinkan loogu daabulo oo meelaha ay biyuhu yacni ay ka buuxaan doonta laga qaado loo geeyo deegaanada kale ama degmada oo maartii magaaladii Mahadaay iyo degmadeedii si loo gaarsiiyo inay doon raaci doonto oo doontaan ay ka qayb ka qaadan doonto raashinkan in la gaarsiiyo dadka u baahnaa wasiir dowladaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabeelle Yusuf Yalaxow ayaa u mahadceliyay hay'adda Sodma waxaan u balan qaaday inay gargaarkan gaarsiinayaan dadkii u baahnaa waxaan u taaganahay hay'adda Sodmo iyo anagoo ah wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Hirshabeelle inaan gargaar u dirno degmada Mahadaay oo runtii dhibaato aad u fara badan ay ka dhacday wabiga aad ugu fatahay qoysas badan ay ku barakaceen dhibaatooyin aan caadi ahayn ay ka jiraan sida nolo soo sheegayo annaguna aan ku tagnaba lagu haynay indhahaynayna aan ku soo aragnay waxaan leenahay marka gurmadkaasu ma naqad doonkii ugu horeeyay waxa uu naqad doonaa mid isdaba jooga kuma filna waan ognahay dhammaan deegaanada Hirshabeelle waxaan ku dadaali doonaa inaan gaarsiino gargaarkaas gurmadka ah oo maaragtay ka kooban labada gobol Hiiraan iyo Shabeelle dhexe Zakaria Ahmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho